gudoonka baarlamaanka, baarlamaanka labaad ee galmudug, xildhibaanada labada aqal inta nagala joogta, golaha wasiirada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, guddiga doorashada, ciidamada amniga, saxaafadda, marti sharafta kale ee kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaalii marwooyin, waxaa sharaf iyo qadarin ii ah inaan si rasmi ah maanta hortiinna ugaga dhawaaqo xilka aan u taaganahay ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee muddaxileedkiisa 4 sano ee soo socota 2020 ilaa 2024. Mudanayaalii marwooyin, ii ogolaada inaan idinla wadaago sababta aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilkan sharafta leh. Runtii waxa aan xogogaal u ahay marxaladii kala duwanaa ee soo wajahay dowlad goboleedka galmudug 4 sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan fahamsanahay waxa dadka reer galmudug ka filayaan ruuxa ama qofka isu soo sharaxa shagada madaxweyne ku-xigeenka galmudug. Si kale haddaan dhaho, dadka reer galmudug rajadoodu waa inay helaan madax baahiyahooda xogogaal u ah. Waxaan si dhow ula socdaa baahida dhabta ah ee dadka reer galmudug u qabaan waxaan booqasho ku maray 18 ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka galmudug oo aan ugu kuurgelayay baahiyaha ka jira deegaanada galmudug. Safarkaas waxaa iiga soo baxay baahida runta ah ee dadka u qabaan aasaasiyadda nolosha iyo sida ay u kala horeeyaan hadday noqon lahayd xagga nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Intii aan ku jiray safarkaas, waxaan kaloo ku soo ogaaday in dadka reer galmudug u baahan yihiin, diyaarna u yihiin dowlad wax ka qabata baahiyahooda. Dowladdaas oo iyagu u doortaan, balse ayna rabin kuwa laga sanduleeyo, ama kor looga keenay sidii kuwii horay u fashilmay. Taas waxaa ii sii raaca in ay ii caddahay culayska uu leeyahay xilka madaxweyne ku-xigeenka galmudug. Xilka madaxweyne ku-xigeenka galmudug waa mid u baahan in uu qabto mas-uul leh aqoon diineed, mid maadi, xirfad, waayo-aragnimo, karti, halabuur, daacadnimo, samir, dhowrana dastuurka, shuruudda iyo xeer hoosaadka kale ee dowlad goboleedka galmudug, hanana kara golaha fulinta, si hufanna ula shaqayn kara golayaasha sharci dejinta iyo garsoorka dowlad goboleedka galmudug, aaminsanna inuu ku shaqeeyo rabitaanka dadka reer galmudug. Sidaas daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in dowladda galmudug yeelato madaxweyne ku-xigeen buuxin kara shuruudaha aan kor ku soo xusay, lehna raadraac aqoon sugan. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo tixgelinaya aqoontayda, xirfaddayda iyo waayo-aragnimadayda hoos ku xusan, waxa aan idin ka codsanayaa in aad codkiinna isiisaan si aan ugu adeego bulshada reer galmudug. Aqoontayda sida ku cad taariikh nololeedkayga idin hor yaalla, waxaan leeyahay aqoon waxbarasho sare oo gaarsiisan heerka 2aad master degree oo maamulka iyo maaraynta oo ku takhasusay maamulka iyo maaraynta. Khibraddayda shaqo 13 sano ee lasoo dhaafay, waxaan ka shaqaynayay arrimaha samafalka, daryeelka bini'aadamnimada, waxbarashada, ganacsiga iyo siyaasadda. Muddadii aan dalka ku sugnaa, waxa aan dowladda dhexe ka soo noqday la taliyaha xagga samafalka, maaraynta musiibooyinka ee wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka. Waxa aan soo noqday la taliyaha xagga xiriirka caalamiga ee wasaaradda macdanta iyo batroolka ee kheyraadka dabiiciga. Muddadii aan ku noolaa dalka Australia, waxaan ahaa ganacsade.
haddaba aanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya haddaad codkiinna isiisaan waxaan idiin ballanqaadayaa anigoo raacaya dastuurka dowladda galmudug in aan si daacad ah oo ay danta dadka iyo deegaanka galmudug ku jirto ugula shaqayn doono madaxweynaha oo aan ka baxsanayn awooddiisa sharciga. waxaan si alla kacabsi iyo xilkasnimo leh madaxweynaha ugula shaqayn doonaa sidii galmudug ku heli lahayd wasiiro, wasiir ku-xigeenno, iyo saraakiil sarsare oo leh tayo iyo aqoon ay ugu adeegaan dadka iyo dowlad goboleedka galmudug. sidoo kale waxaan qayb libaax ka qaadan doonaa dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka galmudug. waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ka fogaan doono arrin kasta oo khilaaf iyo isqaqabsi abuuri karta, si hufan iyo is-afgarad ku dheehan yahayna ula shaqayn doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda garsoorka dowlad goboleedka galmudug. qorshahayga waxqabad ee arrimaha gudaha, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad ii codaysaan, waxa aan ummadda reer galmudug u ballanqaadayaa inaan sugo nabadgelyada anoo si sharciga waafuqsan u adeegsanaya ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda dhexe. ma ogolaan doono taaka dhulka galmudug ka mid ah in kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya ku dhuumaalaystaan. haddaan mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka galmudug qabto, al-shabaab ma sii joogi doonaan degmooyinka ay ka mid yihiin Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri iyo Xarar Dheere iyo dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan oo ay cadowga haystaan. sidoo kale waxaan wax la taaban karo ka qaban doonaa daryeelka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, sidadka, kastamka, dekedaha, garoomada diyaaradaha galmudug, shaqo la'aanta dhallinyarada, qoondada haweenka, xuquuqulinsaanka, cadaaladda iyo garsoorka galmudug. waxaan kaloo ballan qaadayaa in aan madaxweynaha galmudug kala shaqeeyo magacaabista maamul xirfad, aqoon iyo tayo leh oo darasi kara kana hortegi kara musiibooyinka iyo abaaraha galmudug ku soo noqnoqday. mudanyaal iyo marwooyin, haddaan kaashanno caqligeenna, aqoonteenna, dadaalkeenna, casharna ka baranno tagadii xumayd ee timaadada, waan ka tawaabushaysan karnaa mudanyaal iyo marwooyin gubaro kala gedisan ee cilmi baarayaal ah waxa ay isku raaceen in dhulka galmudug khaasatan magaalada Dhuusamareeb uu hoos maro webi biyood baahi tiri kara dhammaan bulshooyinka qaaradda Afrika ku nool. taasi waxa ay xasuusisaa heestii Afrika iyo hurudooy dhul barwaaqo hurudooy. walaalayaal, marka meel la hurdo ma joognee aan fadhiga ka kacno. sidoo kale waxaan xaqiiqsan doonaa in maamulka reer galmudug uu noqdo mitayadiisa aqooneed u masaabixi karta dadka reer galmudug oo ay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga sida dhaqaalaha, sida dhaqashada xoolaha, caafimaadka, falashada beeraha, kalluumaysiga ka faa'iidaysiga tamarta qorraxda, dhiirigelinta ganacsatada ku howlan horumarinta dalagga beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha galmudug. waxaan galmudug ka hirgelin doonaa maxjaro xoolaha lagu qalo iyo warshado yaryar. shaki la'aan, waxaan madaxweynaha galmudug iyo dowladda federaalkaba kala shaqayn doonaa sidii galmudug u heli lahayd sahmin iyo soo saarista macdanteeda dabiiciga ah iyo shidaalkaba. waxaan madaxweynaha galmudug ku garab geli doonaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda Hobyo, garoomada, wadooyinka. mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan dhisno kaabayaasha dhaqaalaha dhulkeenna nabadgelyadiisana aan sugno, waxaa xaqiiq ah inta wax haysata ay u tartami doonaan dhulkeenna maalgashigiisa. qorshahayga waxqabad ee arrimaha dibadda waa qaybta ugu dambeysay, idinkoo iga raalli ah. waana soo koobayaa mudanayaal iyo marwooyin,
haddaad i doorataan waxaan ku dadaali doonaa waxaan ka daali doonin in galmudug waxaan ku dadaalin in galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya xiriir wanaagsan dhex dhigo. Gaaska dabiiciga ee laga helay dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiyana uu ka dhoofo dekadeenna hobyo. Waxaan kaloo xaqiijin doonaa in aan keeno maalgashiyaal dhanka beeraha, xoolaha, baarista macdinta iyo shidaalka si waafaqsan sharciga batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaan soo goobo, ugu dambeyntii baarlamaanka sharafta leh waxaan si xushmad iyo maamuus leh uga codsanayaa in uu codkiisa kalsoonidiisa siiyo si aan gacan uga geysto soo afjaridda waxqabad xumada ragaadiyey gobolladeenna galmudug. Fadlan u heli isbedeldoonka galmudug, guul iyo baraare ayaan weydiisanayaa Allah awooda leh. Wabillaahi tawfiiq. Aad iyo aad ayuu mahadsan.